waxaan islahaa dadkoo dhan way fiican yihiin laakiin adiga indhaha ay furay waxaad ifaansiisay dadka qaar inay xun yihiin aniga miya qof xun balse mararka qaar waan xumahay maxaa yeelay waxaan bilaabaa dagaal si fududna waan u maseeraa ubaxa si kastoo u qurux badan yahay qodax lagama waayo roobkana si kastoo jabigiisa u mac yahay dhaxan lagama waayo adiga waxaad tahay ruux ka samaysan khiyaano haa waan ogahay inaan qalbiga kaa dhaawacay oo aan ku khiyaanay balse ogow dhaxanta si walba ay kuu hayso dabkii haddayaad hoos tegtid way ku daynaysaa anigana waxaan diyaar u ahay qabow iyo kuleel inaan kula qaybsado xili way jirtay aan ahayn laba ruux dhib iyo dheef qaybsada balse maanta ma jirto waddo aan isla qaadi karno labadeenna raac waddadaada annatayda iidda waxaan ahay ruux qaldamay shalay balse raba maanta inuu qaladkiisa saxo waxaan sabab u noqday dhowlacadaynteyda waxaan sabab u noqday farxaddayda mana awoodo inaan noolaado la'aantaada waayo nolosheeda xaggaaga ayay jirtaa beentaadu waa eray aan isbeddelaynin waxaan kaa bartay jacayl been ah dareen been ah dagaal been ah iyo balqaad been ah waxaad igula dhaqmi jirtay si xun oo aan wanaagsanayn balse waan ka raystay dhaawacyadaadii waa kuu cashiray maanta adiga baro ha iga fogaanin waan ku baryaa ii soo dhowow waxaan u xiisa dhowlacadayntaada waxaad igu abuurtay riyooyin kala duwan maalmaha iga maqneed aniga qalbigayga wuxuu ahaa mid soo jeeda hurdadiina waan heli waaye maxaan sameeyaa kama fogaan karo qalbigayga xilla ayuu dareemayaa waxaad samayn lahayd horay ayaad u samaysay marka hore aniga ayaa cawaaday haddana adiga ayaa cawaadaya laakiinse taas adiga qalad kuma lihid qaladka waxaa leh qalbigayga oo kuuga kalifay inaad saan u cabaadid maxaan sameeyaa aniga xaaladeydu way xun tahay iga fogow waxba kuuma qaban karo maxaa yeelay wax walba adiga ayaa horay ugu dheelay ha samaynin waa ku baryayaa iga fogow ha samaynin ha iga fogaanin waxba kuuma qaban karo عقعقي عرض واسع